xubnaha golaha guurtida wakiilada wasiirka warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare gudoomiyaha gobolka Salal xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac salaadiin cuqaal iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabada dhaarinta iyo doorashada gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa waxaana madashaasi ku dhaariyay xildhibaanada gudoomiyaha maxkamadda degmada Lughaya oo uu soo wakiishay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal waxaana xafladaasi lagu soo bandhigay ciyaarta sayliciga ee ay caan ku tahay magaalo xeebada Saylac ugu horeyn waxa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal Nuur Cismaan Guuleed waxaana hadalkiisii kamid ahaa waxa farxadiya anigoo haba soo jiitay ka qayb galay hadana shirkii ugu horeeyay golaha deegaanka ee degmada Saylac ay cusbaa asiin dad la doortay dad baa in doortay dadka ay waxay in doorteen inaad hogaamisaan aad hor kacdaan micnaha hawlahooga bulshada ku saabsan arrimaha bulshada inaad wax ka qabataan gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee la doortay Xuseen Iidla Barkhadle ayaa yiri dadka wala degan degmadeena soo doortay dhamaantood noocay doonay waa ahaadaane xisbiye kala duwan baan u soo tartamayno horta ee qoloqolo ma tartamin dadku horta inuu fahmaa buu ahaa inaan xisbiye loo tartamayo laakiin qoloqolo ma tartamayn alxamdulillah intii heesay intii kale insha Allah waqti badan waa la heli doonaa waxaan leeyahay dadweynaha ku nool dhulkanow idinka wala dega idinka walaala ah idinka caws wala daaqa idinka ceel wala cabba idinka dib iyo farxad baqaysada yaanu indhex galin shaydaan maroolaha shaydaanka mariyaha bilaadanka sita ee magacyadiina sheeganayna yuunayni marharayn Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa dardaaran u jeediyay xildhibaanada cusub iyo dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal waxa la idinka baahayaa waa waxaad garanaysaa dadweynuhuna waxa leedahay hadaan wax la qaban waxba u qabsoomi maayaan hadaan dadweynuhu wax la qaban waxba u qabsoomi maayaan idinka cadaaladda aad ku dhaarateen baa la idinka rabaa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Ciise Buux Axmed Barkhad Obsiye iyo Mahdi Xuseen Cadar Mahdi Gees oo ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leeyihiin ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciyada u yaala dalka waxaana xafladaasi soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan wuxuuna xusay Allah inuu dhibiray kulli waqti ilaahay qadaran way noqotay xilkiina waajibkiina Allah inuu fududeeyay si kastaba ha ahaatee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ka kooban 17 xildhibaan waxaana ka soo xaadiray goobta 10 xildhibaan sidaasi ayuuna ansax ku yahay kalfadhigoodii koobaad oo ay ku doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen cusub oo ay yeelato degmada Saylac waa Cali Idris Faarax Ali Xajar Somali Channel magaalada Saylac